Tixaaqinka kulmiye ayaa maanta si weyn uga dabaaldegay dhammaanba gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Taageerayaal tiro badan oo kumanaan kor u dhaafay, isla markaana sita calanka muuqa dheer leh ee xisbiga kulmiye, ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay isu soo baxan. Laamiyada dhexmara magaalada Berbera ayaa saaka waxaa lug iyo gaadiidba ku dhex marayay taageerayaasha xisbiga kulmiye. Markii dambena waxay isugu biyashubteen goobta 26-ka Juun ee loo astay in xisbiyadu ay kala hadlaan taageerayaashooda. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa dadka kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye, heer qaran iyo heer degmada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatanada qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan gudiga kambeynka dhammaan dadweynaha reer kulmiye ee taageerayaasha halka ka taagan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay maanta madal baynu joognaa, madashaynu joognaa waxa weeye madal aynu isugu diyaarinayno inaynu gallo tartankii. Bismillaah, allahu akbar, allahu akbar, soomaaliland ha guulaysato. Si fiican isu dhegaysano taageerayaasha xisbiga kulmiye, horta maanta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu bedelnay ciyaartii, waynu ugu dabalumayaan ciyaartii, waynu bedelnay gawaadhii waaweyn, waynu joojinay. Maanta waxaa la doonayaa ciyaarta inay si fiican u dhammayno, sida daadka aynu ragmanayna togagga siday u ragmadaan marka raaga ka dhaqaaqno xaruunta xisbiga la tegaya taa ha la ogaado. Inagoo lumaynaynaa khayriyada marka halka markaynu ka dhaqaaqno xaruunta gobolka ayn tegaynaa, iyadoo ay dadku lugaynayaan si aynu muujinno codkeenna iyo tiradeenna iyo taageeradeenna, si aanay dadkeennu isu jabinin baynu joojinay wixii faraha badnaa. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Halkan waxaan marka hore ka salaamayaa dadweynahan tirada badan ee taageerayaasha xisbiga kulmiye. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Halkan waxaan ka salaamayaa horta oo aan maanta mudnaanta siinayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil degmada Berbera. Waxaan leeyahay raggii maanta maryaha casaa ee doonayay xukunka markay qabsadaan in dadku indhuhu casaadaan, maanta iyaga indhuhu casaanayaan. Waa Saacad Maxamed Maxamuud, Saacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.